تليو كحجين كعيدا كبوليس كالصومالي لان عبد الرحمن ليبان فوعلي او بوغشا شغا كوچوغا مقالا مرح دو قبل كالسناغ عرقابو ايا كنمارين دين دينو كسو مري حرون تطليس كعيدا كبوليس كيو قبل كالسناغ سدو كلنا وحا تليا فوعلي كولا ملاقا تسراكيش عيدا كبوليس كيو قبل كالسناغ وحانا تليا هالكاسي كسو دوويي تليا قيبت بوليس كيو قبل كالسناغ كاشان لعبد الرساق يوسف محمود عصير تليا وحان كسو دوويينينا عيدا كبوليس كيو قبل كالسناغ كارهان دي مدع عرقابو een oo halka kan saaka ku feeshan een aad iyo aad baan ku soo dhaweeyna waxaanu diyaar u nahay wixii amaawira ay aad nasiinayso iyo wixii dardargelinaba inaannu ka dhigeysano taliye ku soo dhaw waxa isaguna halkaas ka hadlay hoggaanka barmadka ciidanka booliska gaashaan la sare Cabdi Axmed Shilis barnaamijkayu wuxuu ahaa uun u kurgalka ciidanka booliska say u shaqeynayaan iyo inaannu ogaano xaaladaha ay ku sugan yihiin kulli blues bin hay mar walba waynu shaqeynayna shaqadeenu waa tii caadiga ahayd laakiin inuu ka sii kordhino ayuun baa loo baahay en oo aynu isku duubnaano iskuna xidnaano meel lagu soo wada jeedno waayo dalkan nabadgelyadiisa gudaha innaga adeeg ka mas'uula innagaana laynagu aaminay innagaana u dhaaranay inaynu markaa u mideysnaano oo aynu dhan ugu soo wada jeedno sidiina awalba ugu soo wada jeednay ayaa muhiim ah gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Leeban Fooxle oo ciidanka booliska gobolka Sanaa ku aamanay sida fiican ay bulshada ula shaqeeyaan isagoo taliya Fooxlena ka waramay ujeeddada socdaalkeedu in salka ku hayo halkan shaqo hawleed baan hawsha soo ah mid qaranku inu eegmaday amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ciidanka booliska iyo dadweynaha gobolka say u wada shaqeynayaan waa qodobka koobaad ee muhiimka ah ee aynu ku soo karno amniga iyo nabadgelyada hadii ilaahay ka dhigo haween ciidankani maanta ciidan ku soo daalay nabadgelyada gobolka oo dhinac walba xad ka leh weeye waana laydiin ogi hawsha halkan ka haysaan ciidan ahaan haddii tahay dhinaca xadka gudaha iyo dhinacyadaba midina waa waajib muqadas ah ciidanka booliisku hal dhakoori bay leeyihin dhakooridaas inuu ah reer innaga iyo yoolkeenna ama halkeenu isugu nabadna waa halkaa weeye waa calaamada qarankaynu u dhaaranay ummaddaynu u dhaaranay calankaynu u dhaaranay dalkaynu u dhaaranay horena ugu soo dhaqanteen ugu soo halganteen maantana amnigeedii nabadgelyadeedii saaray inaa adkaysaan waa waajib muqadas oo xaq idin ku ah dhammaanteen idinkana waxaa la idinkan rabaa idinkoo isku duuban hawsha qaranka ilaa dhinac u wada haata waa Barkhad Maxamuud Geedi telefishinka caalamiga ee Somali News TV magaalada Ceergaabo.